dulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara isku soo noqod wanaagsan qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda masar oo hubka difaaca hawadaya dhulka geysa biyaha badda casiya itoobiya oo si toosa isku dhiibtay wararkii ugu dambeysa soomaaliya oo saanadii hubeed ee ugu baaxada weyneed gacanteeda gashay iyo dalka isku diyaarinaya in layska difaaco dulaanka itoobiya axmed macallinfiq oo caalamka la wadaaga doonista itoobiya iyo damaacigeeda ku aadan mar kale hubeynta kooxaha ka dagaalama gudaha soomaaliya iyo abiy axmed oo xaaladda ay ku xun tahay xilli ay go-aano qaraar gaareen masar soomaaliya ilitaria wararkii ugu dambeysay xaaladda gobolkaoo halkii ugu saraysa gaartiiyo xiisadda oo faraha ka baxda macluumaadka xogahaas ayaanu baahinteynan ku daahqaadi doonaa u diyaargarooba wusoo dhawaqdbaw agugalbrbgytbgt hwar warbixn ydhacdooyi momlcusy i heha warbxin saiibabinwydowlaa masar ayaa qaada mid kamid ahaa tilaabooyinka caqabada ugu weyn itoobia mar kale ku noqday islamarkaana qayladhaan maalmihii dambe ay ka wadaysanada militari ee baaxadaleiyo maraakiibta hubka wada ee ka xirta magaalada muqdisho ayaa bedelkeeda masar waxa ay hubka difaaca hawada iyo dhulka ay geysay biyaha badda cas gantaalada ridada dheer ee balastiga ayaa la xaqiijiyay inay markabka ee wada ay maalin dhow kusoo xiranayaan biyaha badda cas aaga muhiimka itoobiya ay daneynaysay islamarkaana taasi ay tahay mid meesha ka saari doonto wax walba oo dunista xabashida quseysay wararkii ugu dambeysa arrimahanila xiriira ayaa tibaaxaya in ay dowladda masar ay go-aan qaraar ku qaadatay guud ahaanba in biyaha badda cas laga suuliyo iskudayga xabashida taas oo ka dhigan inay si degdega meesha looga bixiyo wax walba oo riyada abiy axmeda ilaxogogaal ayaa xaqiijiya go-aankan qaraar ee masar ay qaadatay hubka difaaca gantaalaha ridada dheer ee ku geystay biyaha badda cas ee soomaaliya inay tahay mid itoobiya ay si toosa ugu qasbaysa inay gacanta soomaaliya xilligan isku dhiibta riyadeeda doonista ah inay bad iyo beri heshana aysan suurtagal noqon karin taliyaha ciidanka milatariga itoobiya ayaa dhawaan ku nuunuucsaday waxa itoobiya doonaysa inaysan ahayn dekad ganacsi balse ay tahay inay hesha saldhigyo militari iyo bad iyada ay leedahay boqol iyo labaatan milyanna aysan xilligan baryo gobolka aysan kula noolaaneyn oo xoog ay wax walba ku doonayaan taasi jawaab degdeg ayay ka bixiyeen dhamaanba wadamada biyaha badda casiiska leh iyadoo mar kale albaabada laga soo xiroy itiobiya loona gashada oo ku yaalo mudow oo xilligan la akhriyay farta abiy axmed uu qorayo sidaa daraadeedna waa mid miyarkeeda soo celi karta ayaa laleeyahay xabashada xilligan awooda isbiday xogihii ugu dambeeyey arrinta gobolka xilligan ayaa itibaaxaya in ay maraakiib dagaal maalmaha soo aadan ee masar mar kale ay gaari doonaan aagga gobolada seilaac iyo awdal oo ah halka ugu badan ee itiobiya ay doonaysay halkaas haddii maraakiibta dagaalka lana dhiga gaadiidka gaashaaban iyo sidoo kale hubka balaastiga iyo gantaalaha ridada dheer waa mid markale soo afmeeri doonta wax walba oo riyada abiy axmed ku saabsana xukuumada adisababa doonisteeda waa mid baalmarsan sharciga caalamiga qaanuunka iyo guud ahaanbadaris wanaaga waxayna ku tumata waxwalba oo xeerka caalamiga uu qorayey sidaa daraaddeedna soomaaliya waxay sheegta inay taqaan halka ay danteeda ku jirto iyo cidda ay la sheexayso xiligan inay dalkeeda la difaacdo itoobiyaanka marraba shakacidana ugama jirta inay qaadaysa dagaal duulan iyo inuu abi axmed xilligan qorshihiisu ay tahay soomaaliya waxaa ka heli kartaa bad iyo bari sidaa daraadeedna tani waa mid u muuqata in itoobiya ay kala tag u horseedi karto go-aanadan qaraar ee dowlada masar ay qaadata ayaa u muuqda kuwo xilligan xasaasiya go-aan kasoo baxay xukuumadda kaahirana waxaa lagu qeexa inaysan marrabo ka kaftami doonin difaaca biyaha soomaaliya ilaalintooda masarna danteeda ayaa ku jirta maadaaba webiga neel xilligan itoobiya ay xiratay haddii biyaha baddacas ay gaartana waa khatar kale oo ay wajihi karto xukuumada kaahira saameynteeda dunida iyo wadanka koobaad ee ugu awooda badan afrika inay haatana meesha ka saarayso sidaa daraadeed masar waxa ay mar kale qaadata go-aan qaraaroo hubka iyo madaafiicda dagaalka kuwa dhulka iyo hawada ay ku geenaysa biyaha badda cas qaybtoodna xilligan lagu rakimaya taas oo xilliga horseed u noqonaya inay si degdeg itoobiya ay kaga tanaasiso wax walba araakiibta dagaalka dowlada masar ayaa qaybtoodka aganyihiin biyaha baddacas dhowaanna waxay magaalada muqdisho geeyeen mid kamid a hasaanadii ugu xooganeed sidoo kale diyaaradaha dagaalka nocyo kala duwan oo dowladaha ay ka heleen shiinaha iyo sidoo kale maraykanka f toban iyo lix iyo j toban iyo li ayaa labadaba waxaa la xaqiijiye in dhowaan gudaha soomaaliya diyaaradaha dagaal ay gaari doonaan tan oo kadhigan in etoobiya waxwalba oo ay ku riyoonaysaba si guud loo baabi-inayo ciloxogogaal ayaa xaqiijiya go-aanadan qaraar ee dowladda masar ay qaadatay inay tahay mid albaabada ka soo xirayo riyadii abiy axmed iyo qorshihii muuse biixii iyo abiya ay wada gaareen taas oo mar kale soomaaliya ay go-aan adag ka qaadatay difaaca dalka ayaa loo istaaga waxaana si degdega meesha looga saarayaa wax walba oo xukuumadda abiy axmed ay ku haminaysay qorshahan ayaana ahaa midkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu adkaa oo dowladda federaalka ee soomaaliya ay qaadatay ilxogogaal ah ayaa u xaqiijiyay fagaare tvee go-aanka iyo maraakiibta dagaal lagu geeyay biyaha badda cas ee dowladda masar ee mar kale ku difaacaysa soomaaliya in ay tahay mid itoobiya xilligan aan farxad gelin islamarkaana xukuumadda kaahiray waa xukuumadda addisabab ee u aragtay mid dhimashadeeda soo dadejinayso mid ka mid ah digniinadii ugu adkayo horey dowlada soomaaliya arrimahani kaga dirtay shierka loo dhan yahay qaramada midoobay oo xamse cabdibarre kudbad ka jeediyay xasaasiya ayuu shaaca kaga qaaday dullaanka itoobiya inuu yahay mid baalmarsan sharciga caalamiga ah oo xilligan muuqdo islamarkaana soomaaliya dalkeeda ay ka difaacanayso xabashida wasiirka arrimaha dibadda xukuumada soomaaliya axmed macalifiqa ayaa sii kulol dhankiisa ugu jawaabay itoobiya oo ka hadashay hubkii ay masar keentay magaalada muqdisho kaas oo sii horiyay xiisada taagan itoobiya ayaa walaac ka muujisa hubka masar ey kala wareegta dowlada soomaaliya waxayna sheegtay inay ka imaankarta halis kale oo ka wyn nwaudareenubningacantageli karo kooxdashabaabtaasinaay dalinsowllxoadib waxsoo jawaabaywasii amed macalimfi sheeganin warka itoobiya uu ku qiranayso in hub sharci daro ah ee kasoo gelisaxadka iyo la wadaagto soomaaliya sidoo kale waxa tilmaamay inuu hubka gacanta u gelaya shacabkaiyo kooxa hargixisada halista ku ah amniga soomaaliya iyo guud ahaan gobolku yahay midka itoobiya ka yimaado hadalka fiqa ayaa kasii horeeyey mid kale oo ay wasaaradda arrimaha dibadda labaatankii bishan soo saartay kaas oo si kulul lagu cambaareeyey shiixnadihii hubka ahaa iyo rasaas kala duwan ee dhulka laga soo geliyey dhinaca deegaanada maamulka puntland ay la wadaagto dowladeegaanka soomaalida ee itoobia dhammaanba waxaa mar kale xaalada gobolka ay noqonaysa tillaabooyinka la qaadaya kuwo kaga sii daraya xiisadii ka dhalatay heshiiskii baddaee maamulka somalilan iyo etoobiya ay wada gaareen waxaana cabsi aada u xoogan laga qabaa in dagaal ay isku rogto taas oo saameyn karta gobolka geeska afrika soomaaliya waxay heshiisya waaweyn la gashay elitariya masar wasiiradooda arrimaha dibadda kulama xasaasaya ayu n nw yok ku yeesheen iyadoo ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka itoobiya tanina waa fariin adag oo loo diro xukuumadda abdisababa si cad ayay u qeexeen inay soomaaliya marrabo aysan ee ka tanaasuli doonin mid ka mida dhulkeeda iyo barrigeeda etoobiyana doonisteeda aysan noqon doonin dhaqangal waxaa baaba-ay shirkii lagu ballansanaan karaa waxaana fashilma wado kasta oo wada hadalah taasi oo muujinaysa in dagaal loo tafaxaytay xilligaana gacanta laiskula tegayo wax walba ay ka dhalan karaan khasaaro ay noqon karto dhimasho iyo dhaawac sababto dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira iyo mar kale xiisadaha taagan ayaa aad u kacsan walaaca laga qabo inay dagaalla gacanka hadala dhacaanna waa mid korortay si kastaba ha haatae soomaaliya waxa ay gashay heegan buuxa iyo inay u diyaargarowdo iska xoraynta wax walba oo halis ku ah guud ahaan difaaca dalka iyo qarinnimada soomaaliya madax bannaanida iyo duulaanka etoobiya ka hortagiisa akhbaaraadka fagaara saaxiib ayaal xilligaa waa naga intaa kayaaray intaa dib ugu kulmi doono wararkeena dambena waabahda fagaaro idin la nabadgelyo waxaan idinka raali gelinaynaa maalmo iyo ma saacdo aynu hawada ku kala maqnayn